kulanto ana wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishin Gaspe TV qodobada wararka maanta ugu doorbaranaya waxaa ka mid ah isku day la doonayo in lagu soo koobo deegaan doorashada dalka oo socda xeebaha Soomaaliya oo laga qabtay markab dambi culus loo haysto walaac xor leh oo la xiriira qabashada doorashada Soomaaliya oo soo baxay guri 30 dabaq ah oo dahab shiil Muqdisho ka dhisaysa guri aan ah oo xalay Muqdisho lagu dhaawacay qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garowa waa maalinnimo Khamiisa taariikhda ay ku beegantahay 24 June 2021 soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in sabtida uu shir ugu furmo magaalada Muqdisho iyadoona lagu arinsanayo wixii ka qabsoomay heshiiskii dhinacyadu ay 27-kii bishii May ku gaareen xerada Afasiyooni ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ayaa qalinka ku duugay 5 qodob oo heshiiskaasi muhiim u ahaa kuwa oo kale tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed hannaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo xal u helidda guddiga maamulka doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi qoondada haweenka iyo in 6 cisho doorasho lagu qabto waxaa la fahamsan yahay ilaa iyo hadda in 1 qodob oo ka qabsoomay heshiiskaasi waana qodobka xalinta cabashada la xiriirta guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dowlad goboleed ay soo wada gudbiyeen iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu sabtidii magacaabay guddida doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka madaxdu waxay garwaaqsan yihiin inaanay 6 cisho ka qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo mid madaxtooyada waxayna mar kale qorsheynayaan in ay jiheeyaan doorashooyinka dalka wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleed ee Jubbaland Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay danaynayaan in 6 deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka beddelkii 11 goobood lagu qaban lahaa si la mid ah doorashadii 2016-kii oo 6 goobood ay ka dhaceen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa la fahamsan yahay in uu cadaadis ku haysto magaalada Gaarbahari iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicis Xasan Maxamed lafta gareen uu door bidayo in doorashada lagu soo wareejiyo Baraabe sababo ku aadan amnigeeda oo ku walaacsan yahay halka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe uu walaac ka muujinayo beledeyne haddii dadka deegaanka ku kala qaybsameyn dhismaha maamulka uu madaxweynuhu ka yahay wararka ayaa intaasi ku daraya in ay u badan tahay in madaxdu isku raaci doonaan in 6 goob doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka haddii muddada shirka uu socdo aanay arrimo kale soo bixin kuwaasi oo kale ah Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garoowe dadka uu handuleelaa arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya in ay arrintani mucaarad kala kulmi doonto bulshada qaybteeda waa haddii deegaan doorashada la soo koobo islamarkaana ay baalmarsan tahay heshiiskii September 17-keeda marxaladaha ku gadaaman doorashada sanadkan ayaa ka dhigaysa in ay Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu adkaytan iyo dib u yeglelida dowladnimadeeda muddo 21 sano laga joogo ciidamada badda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay markab kalluumeysi oo si sharci darro ah ugu jallaabaysanayay biyaha Soomaaliya sida saraakiisha ciidamada badda Puntland ay warbaahinta u sheegeen ciidamada warbaahinta u soo bandhigay markabkaas ayaa sheegay in ay ku soo qabteen xeebta degmada Qandara ee gobolka Bari kadib markii ay ka warheleen in uu halkaas ka wado Jariif sirkaalkii hoggaaminayay howlgalka lagu soo qabtay markabkaas ayaa sheegay in wax sharci ah uusan wadan markabkaas islamarkaana hadda wareejiyey taliska guud ee ciidanka badda Puntland markabka iyo shaqaalihii saarnaa ayaa maanta la keenay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari sidoo kale sirkaalkan waxa uu sheegay in ragga watay markabka la qabtay ay ahaayeen 10 islamarkaana warbixinta markabka ay u gudbiyeen taliska guud ee ciidamada badda Puntland bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada badda Puntland ay howlgal noocan oo kale ah ka soo qabteen 10 doonyood iyo shaqaalihii watay oo si sharci darro ah ugu kalluumaysanayay
uu kalluumaysan jiray biyaha Soomaaliya kuwaas oo laga lahaa dalka Yemen. Ayadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan madaxda dowlad goboleeda ku casuumay shir loo haysteeyay in Sabtida uu ka furmay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxay walaac la xiriira in doorashada dalka ay mar kale ka dib dhacdo waqtigii la qorsheeyey. Shirkaas ayaa la qorsheeyey in la isaga wareysto howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii la kala saxiixday 27-kii May. Sidoo kale waxaa diiradda la saari doonaa dardargelinta shaqooyinka harsan. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale la filayaa in mar kale shirkaas lagu shaaciyo in doorashada aysan ka qabsoomi karin waqtigii loo qondeeyey, loona baahan yahay isbeddel lagu sameeyey jadwalka doorashada. Ustaad Daahir Qoriyo Isaaq oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta waxaa la hordhigay su'aal ku saabsan wax laga filan karo shirkaas uu cilaamiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Ustaad Daahir ayaa sheegay in sida uu qiyaasayo dib u dhac uu imaan karo shirkaas iyo guud ahaan doorashada, in kastoo sida uu qabad haatan madaxda ay ka dhex jirto xasilooni siyaasadeed wax badan ka beddeshay shakigii iyo cabsidii ay qabeen dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay casuumaad rasmi ah u diray madaxda golaha wadatashiga qaranka si maalinta Sabtida ay isugu imaadaan shir ka dhacaya magaalada Muqdisho. Casuumaaddan waxay timid kadib kulan ay khadka Zoomka ku yeesheen Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda, kaas oo lagu qoondeeniyey ama lagu go'aaminayey in la isugu yimaado Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa isniinta 28-ka bishan Juun daahfuraysa bilowga dhismaha Dahab Tower oo noqon doona dhismihii ugu dheeraa uguna weynaa geyga Soomaaliyeed oo laga dhisi doono bartamaha caasimadda Muqdisho. Dhismahan oo ka kooban ku dhawaa 30 dabaq ayaa sida uu sheegay maamulaha guud ee Dahabshiil ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya Xasan Cabdi Cawid, ka koobnaan doonaa moolal, xafiisyo, dukaano, guryo iyo apartmentyo. Hal mool oo keliya ayaa ka koobnaan doonaa 7 dabaq. Taawarkan oo ay ku bixiso malaayiin iyo malaayiin dollar ayaa dhismihiisa la bilaabi doonaa dhowaan, kaas oo wax weyn ka soo kordhin doona bilicda iyo shaqo abuurka caasimadda Muqdisho. Koox burcada oo ku huweysana Tuurey ayaa xalay dhaawacay wariye Hanad Cali Guuleed oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog xilli uu marayay xaafadda Saliga Ameerikaanka ee Muqdisho. Kooxdan burcada ayaa isku dayay in ay ka dhacaan taleefoono uu watay, waxaana la sheegay in ay qaateen kadibna dhowr Tuurey ay ugu dhufteen garabka iyo qoorta. Isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho ayaa la geeyey oo dhaawaciisa lagula tacaalayaa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta Goobjoog. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn uga dhex qarxay khilaaf xoogan oo la xiriira doorashada lagu wado in ay ka qabsoonto dalka. Madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Gacal ayaa waxa uu khilaafkooda la xiriira xubnaha ka imaanaya maamulka Galmudug ee aqalka sare, kuwaasi oo uu madaxweynuhu rabo in uu si madax bannaan u maamusho, halka Gacal uu ku doodayo in si daahfuran loogu shaqeeyo. Xubnaha Galmudug ee aqalka sare oo tiradooda dhan tahay ilaa 8 xubnood ayay hannaanka xulistooda ka taagan tahay maamulkaas, midaasi oo sare u qaadaysa guux ka dhex taagan baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmudug. 8 xubnood ee ka imaanaya maamulka Galmudug ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaas, waxayna dooda uu adag ka taagan tahay in kuraasta 8-da ah loo xiro shaqsiyaad gaar ah oo gadaal ka taagan yahay Qoorqoor, iyo in ay noqoto mid daahfuran oo loo tartami karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku doodaya in hawsha doorashada iyo abaabulkeeda ay u xilsaaran tahay xukuumaddiisa, islamarkaana aysan jirin door badan oo uu ku leeyahay baarlamaanka, midaasi oo ka caraysiisay Gacal oo isagu qaba in mas-uuliyad ka saaran tahay hannaanka xulista xubnaha ka qaybgalaya doorashada. Si kastaba, khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Gacal oo xilligan marayay meel sare ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa loolanka adag ee mas-uuliyiinta ugu jira in xubno muuqda ku dhex yeeshaan golayaasha cusub ee soo socda. Tiradada ayaa ku dhintay duqeyn hawada ah, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo ka dhacday tuulada Togogo oo u jirta 25 kiilomitir magaalada Makale ee dalka Itoobiya. Duqeyntan waxaa geystay ciidamada cirka Itoobiya shalay. Afhayeenka ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in diyaaradda dagaalka ay bartilmaameysanaysay dagaal yahanno ka halkaas ku dhumaalaysanayay. Dhaqaatiirta isbitaalka
أيدر أيا وشيغا ورباهينت بي بي سي دا قيبتا دا تكريغا انتو دموقف وكسو داوعمي دوقينتا لغود دوين ايو إسبتالكا دادك ديغانكا أيا شيغي ان قواردا لغو قادو دادك داوعا ان لو ديدي ان دادكي كل داوعمي دوقينتا ان اي الله حرران قوب عافمات هيا دا قحوتيغا الدونكا يقرمم دو بيوقا بلسان دانكا قحوتيغا يوني سيار أيا ماانتا كبلا وضي حريها قحوتيغا داب ادالك كينيا خرشها اي كديبان جلنيسو قحوتيغا دونيا ان اي دبغو نقضان سوماليا وحا كالو ديبان جلنتا قيبكا كواسي جوغيا حريها داب اي دادكا موادنين تا اي كينيا ودى شاي بلسي غلي فرها قحوتيغا او اي تهاي ان لغا سارو مقعدو دا ليسكا قحوتيغا qaxootiga ku jira xarada dhagaxley ayaa iyagoo la hadlayay BBC da u sheegay in haatan wax ka socda xarada in aanay ahayn wixii loo sheegay oo ah in la kala saarayo dadka ku jira xarada oo kubi doonaya dib ugu noqoshada Soomaaliya dib loogu celiyo dalkooda haweeney ka hadlaysay xarada dhagaxley ayaa soo dhabaysay diiwaangelintan iyadoo sheegtay in ay diyaar u yihiin in wixii qaxootiga la siiyo xaqooda si ay dib ugu noqdaan dalkooda halka muwaadiniinta Kenyaanka ahna loo aqoonsado Kenyaan xariyaha ayaa waxaa la aasaasay 1991 iyadoo mar ay noqotay xarada dhadhaab xarar qaxooti tan dunida ugu weyn ugu dambeyntii ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda ayaa shalay ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka saldhigga Maryan Gubay kaasoo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose sida ay sheegtay warbaahinta dawladda Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya amaanka saldhiggani waxaa sugi doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xafladan kala wareejinta saldhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sidi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraabe Ibraahim Abdulnuur oo ah halka uu ku yaalo saldhigga ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka wada dhaqdhaqaaqyo ka ballaaran koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyagoo dagaalo badan oo ay la galeen dagaal yahanada Al-Shabaab ku sheegtay in ay goobo badan kala wareegeen Al-Shabaab ciidamada AMISOM ayaa qayb ka ah dagaalka ay ciidanka xoogga dalka kula jiraan dagaal yahanada Al-Shabaab intaas ayaan ku soo afbeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV intaan warkan war lamadan kulma doona waxaan idinkaga tagaynaa sida ay nabadgelyo.